سياسي عبد القني جولاد عبد الله وكم من السياسيين انت سومالي لانو ما انت لها اللي تلفيش كاي ستار ايا شركة ديسكارس انت تلسوم كو اماني قرمت كالحاد كلاي كيكارسي ايا شركة ديسكارس انت تلسوم كو اماني قرمت كالحاد كلاي كيكيسي تاي سيدي لو سما تبيحين لها بارا كلوفتاي ديگا ندباريغا سومالي لان السبب دادية الدنيا با isagoona ganacsatada iyo bulshada Soomaaliland soo jeediyay in talaabada shirkada isgaarsiinta ee Telecom ay qaaday ay kaga daydaan isla markaana ay u gurmadaan shacabkooda shirkada Telecom oo ku bixisay abaarta lacag dhan $500,000 kaas oo aad u badan oo shirkadu ku bixisay oo gudoomiyaha xisbiga gudoomiyaha ku xigeenka in gudiga abaaraha sheekh xasan abdullahi uu ku tilmaamay lacagtii ay dunyadu isku caawin jirtay taas oo aan leeyahay jazaakumullaahu khayran jazaa man laa yashkuru naasa laa yashkurullaah aan leeyahay ilaahay ka adinka jitaa isiyo gaar ahaan waxaan gaar ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha ee shirkadaha ee Telecom iyo gudoomiyaha ku xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda Telecom taasoo cadeysay in ay tahay shirkad muwaadin ah oo damqanaysa dadkeeda anigu reer berberaanahay markay dhib dhacdo wax la qaban jiray baa la yiraahdaa maqdarad wax loo mushaharadi jiray aad lagu durbaanada lagu timi jiray qofka lacagta ugu badan bixiya marka waxaan leeyahay shirkadaasu ilaa hadda shirkadaha aynu aragnay waa shirkadda number 1 ka maraysa waxaan leeyahay shirkadaha kale ku dayda waa dalkiinii waa dadkiinii waxa baahan u soo gurmada oo ku caawiya waxaad ku caawin karaysaan iyagana waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran khayran jaza arinta inagu soo noqnoqotay abaaraha abaarahaas oo inagu xoogaystay ilaahay baa inaga jabin kara laakiin taa abaaraha waxaan deynayaa in taladii uu soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye Musabbiix Cabdi musharax xisbigaas islana ah musharax xisbigaas Musabbiix Cabdi ayaan u deynayaa taladii fiicneyd ee uu ka soo jeediyay safarkiisa abaaraha ee Burco oo ku taxaluqaysay si aan abaaraha uga baxno haddii inta hadda maqnaano aan u malaynayo inaynu ka guuleysano abaaraha.